degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa lagu calay masaaray caaqilka guud ee beesha Maxamuud Ebekar Qurbac ee ayaan leh caaqil Bashiir Sheikh Doon Cismaan oo dhawaan loo doortay inuu hoggaamiyo beeshaasi munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimayay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud kaga qayb galeen mas'uuliyiin isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed ugaaska guud ee beesha Cayir ugaas Xasan ugaas Maxamed ugaas Nuur qaar ka mid ah duubabka dhaqanka beelaha galmudug siyaasiyiin haweenka dhalinyaro iyo boqolaal shacab ah oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibadda gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadan nabadoon Bashiir waxaan leenahay nabadoone waxaa ku taalla hawl adag waxaana rajaynayaa Ilaahay idinkiis inaad noqoto mid wanaag ku soo kordhiya dhaqanka degmadan iyo dhammaan reer galmudug inaad qayb ka qaadato nabadaynta iyo isu xirka bulshada reer galmudug si gaarana degmadan aan joogno inaad noqoto oday wax badan ka bedela dhaqanka degmadan ama wax badan ku soo kordhiya qaar ka mid ah duubabka dhaqanka ka qayb galay ayaa caaqilka loo igmaday hoggaaminta beeshan u rajeeyay in Alle uu fududeeyo hawsha loo igmaday iyagoona dardaaran guud u jeediyey waxaan rabaa inaan iraahdo markhaati baanu ka nahay fiiro gaara markhaati aan ka ahay caleema saarka caaqil nabadoon Bashiir Sheikh Doon Cismaan Qaylo oo mayrax soo jireena ah halkaa markaan shahaadada dhigo waxaan rabaa inaan iraahdo laba fidqa ka dhigo nabadoon si mayraxdaani ay u noqoto iyo duubkaanu mid laba taabtaana oo kursigu meel iska yaallo si fiican ugu qidmay dadka ha noqonin mid maanta xarka lagu kala gudubsado dabadeedna qurbaha noola baxsada dhaawacyo badanaa nagu yaal kaa Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo ah hayeenkiisii wakiilla ka ah beesha reer Fiqishinni labadeeyadaas shaqsi maanta waxaanu mas-uul ka nahay feed waxaan ku dhahdaa SSC Khatoon waxaanan aad ugu faraxsanahay ninka soo hadalku kooban yahay galmudug iyo SSC Khatoon waa isku taallo isku taallada dadku waa garanayaa baad u malaynayaa hadda ka hor Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed markii aanu dooranaynay reer galmudug waa noo yimaadeen reer muqdisho waa noo yimaadeen maxaan ku dhahday waan u celinaynaa abaalkii baan u celinaynaa waa nin weli kara beeshana qaadi kara maamulayaashoodan iyo inta maamulaya isteediyo dibeeshiisiinna wax walba ka qayb qaadan kara weeye waa annaguna waa ugu ducaynaynaa ilaahay inuu la garab galo uusan ku ceebayn ninka maanta la doortay oo Bashiir Sheikh Doona oo beesha reer Maxamuud Ebekar soo xuleen oo intaasoo ummada la dhex keenay xilka maanta loo dhiibay mid aan ilaahay ku ceebayn allaha ka dhigo wuxuuna yidhi ninkii anigaba awrta layguma sidee iga amaal dhowro nin waliba haruubkii uu noogu liso ayaanu ugu lisaynaa waan ugu lisaynaa waxaan ku duubaynaa Bashiir Sheikh Doon Cismaan ayaa lagu duubayaa halkan wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha galmudug iyo senator Siciid Siyaad Shirwac ayaa bogaadiyay caaqilka maanta lagu caano shubay iyagoo sheegay inay la shaqaynayaan waxaan soo dhaweynaynaa caaqilka cusub ee la doortay caaqil Bashiir Sheikh Doon Cismaan oo ay dooratay beesha Maxamuud Ebekar waa soo dhaweynaynaa waxaan aad iyo aad u maamuusaynaa oo ka mahadcelinaynaa oo inu markhaati ka nahay sida dhaqankii Cayir isku soo garab istaageen waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la soo shaqeeyey rag oo ka mid ahaa cartan oo ka hor walaalkiisa ahaay caaqilkan waa taariikhdii Sheikh Doon Cismaanna waa haya ugu dambeyn ugaaska guud ee beesha Cayir ugaas Xasan ugaas Maxamed ugaas Nuur ayaa soo xiray munaasabadan annaguna markhaati baan ka nahay Bashiir ilaahay ha kula garab galo
إلى هنا كوما هيريو سيدي أباها كايما هاد ووسوطا لما يستوي سوى شرف لغات إليانا أو تي على أوتوميل أنا وأنكارتي أنا سيدي وكالمغة ويا دونتو سود وأنولا يغانا تاي محمود يبكرنا وحان لا يهي هدي قرب وكي من بشير وان كنتين وان على مساري سيدي رقي قهر يبكويري وحاد إلا قدبن بشير قرب جوغ وحا إلا قبير ماشا قبير وحا أه حوال قيل سيا قبر سيا عد افتاح يوسو بيرد وربهين تشبال قرعال abka dahab balas oo lagu sameeyay habki ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhamaana adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyo ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada